بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتو عن دعوة ديال كسو دواء دا برامج كد بقلك وراركا أو حلقان أقلات كلاس عطان تلفزيكا يونيفرسال حرون تيسا مقالة مقدشو برامج كو حسو جيدين اياني قو عبد الناصر محمد خود بضات كو دعوان دون تان هدوة بيد منو حاكم من نقونية دولة دا صوماليا ايا وحا اي شاكتاي ان عيدة مدى دولة دا فدرال كاهي صومالي يكو امي صومهول قلا اي قادين وكادنا ارور كهال شباب لقود ديلي إن كبدان سيديتن دaga لماو كاتر سنة أورو كهال شباب هول غلا لغا كلفوليي ديگان هوس اغا غوالا دا شبيلو ينكا إيا جبادا هوس ايا لحقيجيي أما يدولة دا فدرال كاهي سوماليا اي شاكتين اي كو حقيجي ساي انترا انتا كبدان او كاتر سنة الشباب لغو ديلي سيدو قلان لبربوريي حروما الشباب قرحيا دا يكو سمينا يين او كو يالا دقمد جلب اي غوالا جبادا هوس فافاهين عرين تاسلي حريرتا ايام برامج كيدين كو سو قد بين دونا ciidamada amniga ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho caasimadda dalka waxay si joogto ah uga aan howlgalo baaritaan ah oo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda ka gadaal markii magaalada ay ka dhaceen qaraaxyo qaar kood musiibo ah oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen halkay marayaan howlgaladaas maxaa natiijo ah oo ka dhashay ilaa iminka oo dadweynaha la wadaagi kara waxaanu ka wareysan doonaa istuudiyaha nagu la sugan la taliyaha wasiirka wasaaradda amniga ahna afayeenka wasaaradda amniga ee Soomaaliya madana Cabdi Cali Xiliban oo nagu la sugan istuudiya marka la ku soo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal wa hagaag aynu ku bilaawne dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ka badan 20 dagaalmo ka tirsan al-shabaab lagu dilay howlgalo ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa midowga Afrika ee AMISOM howlgaladan waxaa laga fuliyay deegaanka ka tirsan gobolada Shabeellooyinka iyo Jubbada Hoose waraa dowladda soo saartay ayaa lagu sheegay in howlgalada ay barbar socdeen weerar qorsheysan oo ay fulinayeen ciidamada dowladda waxaana laba weerar oo gaar ah laga fuliyay degmada Jilib gaar ahaan xarun ay qaraaxyada ku diyaariyaan al-shabaab sida warka dawladda lagu sheegay waxaana weeraradaas loo adeegsaday miinooyin la geliyay xarumaasi kadibna la qarxiyay waxa ka dhashay qasaare xoog leh sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya warka waxaa lagu sheegay in 18 dagaalamayaal oo ka tirsan al-shabaab lagu dilay sidoo kale ciidamo kale oo al-shabaab ah oo damacsanaa inay u gurmadaan ciidankaasina isla markaana jidka loo galay qasaare kale halkaas lagu gaarsiiyay xukuumadda ayaa sheegtay in weeraradaas ciidamadu ay qaadeen lagu burburiyay agab badan oo qaraaxyada ay u isticmaalaan al-shabaab dhinaca kale wararka ka imaanaya deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha dhexe una dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Afgooye oo ka kala tirsan labada gobol ee Shabeellooyinka ayaa sheegaya in diyaarada dagaal oo nooc duuliyaha aan lahayn ay duqeyeen fariisimaal shabaab deegaankaas ay ku lahaayeen taliyaha 12aad ee Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Umar Hassan Aden Umar Dheera ayaa warbaahinta u sheegay in hoggaamiyaal sarsare oo ka tirsan al-shabaab oo saraakiil ah iyo ciidan lagu dilay dadka deegaanka ee ku sugan Balcad ayaa u sheegay in halkaasii dagaalka ka dhacay ay waxyeelo ka soo gaartay dhinacyadii dagaalamay dawladda Soomaaliya ma aysan ka hadlin dhinacyada qasaaraha ciidanka dawladda federaalka ee howlgalka qaaday soo gaaray laakiin warka waxay ku xaqiijisay in ciidamadii howlgalka ka furiyay Basra ay si nabadgelyo ah xarumahoodii dib ugu laabteen wararka dhinaca amniga la xiriira ayaan ku guda jirnay daawadayaal magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyay waxaa laga dareemay howlgalo baaritaan ah oo ciidamada amniga ay ka wadaan meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho baraha control ee ciidamadu ay gaadiidka ku baaraan qaar kood waxa aad loo baaraa isla markaana qaar loo diidaa inay maraan wadooyinka gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah kadib qaraaxii 14kii bisha Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho ee kii ka dambeeyay ee hoteelka Naasa Hablood 2 lagu weeraray hadaba maxaa natiijada hordhacay la hadda ka soo baxay howlgalada ciidamada dawladda ay ka wadaan magaalada Muqdisho waxaa istuudiyahan ugu la sugan la taliyaha wasiirka amniga ee dawladda Soomaaliya ahna afayeenka wasaaradda amniga Cabdi Axiis Cali Ibrahim Xildhibaan dabcan ku soo dhawow mudane barnaamijka dabagalka bal si kooban sharaxaad uga bixi howlgalada ilaa hadda waxyaabaha hordhaca ee ka soo bixi kara bismillaahir rahmaanir rahiim
وحان عاوة كوب الله يا هذا الكيغا قصيدو نبي أمانة محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد تقو قاقا كي كسوق أيو تقيني إيو طول قاقا بتانا مكو ترايان تمام نورو أديان تلقى ربناي محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد إن هذه قصيدة إنما أمان كايت الكاسوكا بحو حان جعل أي قدان شعبك الصوماليين كسوغان لولك الجمهورية دا الصومالية غارهان مقالو ينكي أي تدبادية دي لصور دا في هول غالة دا كودين عيدا مادا حوق الدالك الصوماليين أو غرب كيه ليا عيدا مادا عميسوم قرمتك أجوغ الدالكين الصومالية وحان جعلها ينا نحقي جي شعبك الصوماليين إن عيدا مادا قالب كسيدا إن أي سمايين أما فوليين هول قلو لغو سوغي أمانكا غارهان كان فوليين دقمدا جلب قبالكا جوبادا دحي دالكا صوماليا غارهان حارنتي قرحية دا يقريه لغسو أبابو لجري وحانا وير كاس إساقا لغو دلي إن كبدان كوبية صدن كوبية سيديتن آني راهدو هلمامي هادل كومجري أو كاتر سانا إلا لادا لبادا حارموت إعان صوشيغي سيدو كالي وحي عيدمدا dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gacan ka helay ciidamada AMISOM khasaare lixaad leh u geysteen Maleeshiya u socotay gobolka Gedo waxaana halkaas lagu baabiyay shan ka mid ah gaadiidkii iyo hubkii ay siteen dhinaca kale ciidamada Soomaaliya waxay ku guuleysteen in ay burburiyaan kaydkii qarxiyada oo isugu jiray maadooyinka qarxiyada laga sameeyo iyo hub kale oo fara badan howlgalladu weli waa soconayaan waxayna ka soconayaan gobollada shabeellaha dhexe iyo shabeellaha hoose iyo gobolka jubada dhexe ee dalka Soomaaliya waxayna ka soo hoyeen guulo aad iyo aad loogu faani karo ama la taaban karo annaga oo gudanayna waajibka naga saaran ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay ciidamadu u dhaqaaqeen goobaha ay burcadda ama burcadiimeedka al-shabaab kasoo abaabulaan weerarada laga fuliyo goobaha ay dadka isugu yimaadaan gaar ahaan magaalada Muqdisho waxayna ciidamadeennu kasoo hayeen guulo lagu faani karo waxaanan uga halkan jecelahay inaan uga diro dhammaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb galay halganka loogu jiro dib u soo celinta hanaan dowladnimo ama xasilloon oo ka hana qaada dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya leeyahay intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto inta kalena waxay diyaar u yihiin in ay baabi'iyaan goobaha ay weerarada kasoo abaabulaan ee ku yaala deegaanada ay weli ku meereysanayaan ama ku dhumaaleysanayaan kooxaha dhigyacabka ah ee duulaanka kuwa qaranimada iyo madaxbanaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya waayahay markaan u soo laabano howlgallada magaalada Muqdisho ciidamada ee ammaanka markaad eegto baraha control ay ku sugan yihiin maalmihii ugu dambeeyay gaadiidku intay isugu yimaadaan baa mashquul badan laga dareemayay oo wadadu way jaam noqonaysay sababo la xiriira baaritaanka ciidamadu ay wadaan haddaba maxaa faahfaahin oo hordhac oo naga siin kartaa howlgalladaas iyo waxyaabaha faa'iidada ah ee ilaa hadda laga heli karo waxaan shacabiga Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho u xaqiijinayaa wixii ka dambeeyay dhacdadii xanuunka badnayd ee 14kii bishii October sanadkan 2017 ka dhacday isgoyskii loo yaqaanay soobe ee magaalada Muqdisho ee hadda loo bixiyay 14ka bisha October iyo dhacdadii ku xigtay ee 28kii bishii October ee la soo dhaafay ay Maleeshiya ka tirsan kooxda qawleysatada ah ee Al-Shabaab ku qaadeen hotelka Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho waxay ciidamadu xoojiyeen in ay dir ama ay bilaabeen inay dardar geliyaan howlgallada lagu sugayo amniga iyo xasiloonida magaalada Muqdisho sida aad sheegtayna ciidamadu waxay isugu jiraan ciidamo u taagan qoraxda sidii ay u badbaadin lahaayeen shacabiga Soomaaliyeed iyo kuwo duurka ugu jira sidii ay dalka ugu xoreyn lahaayeen burcadda duulaanka ku ah dalkeena Soomaaliya kasoo dhacdooyinkii xanuunka badnaa shacabiga Soomaaliyeedna aan weligood
qulubtooda ka go'i doonin inta ay jirto jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dadkeedu waxaan leeyahay una xaqiijinayaa burcaddaas iyada ah ee Al-Shabaab in dadka Soomaaliyeed iyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliya ay jirayaan wax faa'iido ah oo ku gaarayaan dilalka qorshaysan ee ay ka fulinayaan magaalooyinka ku yaalla Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho wax guul ah oo ay ku gaarayaan ma jiraan mustaqbalka dhow. Markaan eegno baaritaanada magaalada gaadiidka waaweyn kadib markii 14 Oktoobar uu qarax ka dhacay Zoobe laguna fuliyay gaari weyn, waxaa inta badan ciidamadu waddooyinka ay u diidaan inay maraan gaadiidka waaweyn. Gaadiidku waxay isugu jiraan kuwa dad shaqsiyaada ay ganacsi ugu shaqaystaan, shirkada ay ugu shaqaystaan, kuwana dekadda ay kasoo qaadaan badeecooyinka isla markaana suuqyada ay geeyaan. Qaarkood dhibaatay ku qabaan isticmaalka waddooyinka. Ciidamaduna iyadoo ay feejignaan ka tahay bay oo xusuusan qarxii 14 Oktoobar gaarigii loo isticmaalay bay suuristaha ku sameeyaan. Wasaaraddu ma iyada raalli ka ah qorshaha socda, mise waxaad kaga bedeli kartaana muuqda jira? Waxaan mar kale u xaqiijinayaa gudaha shacabiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, sababta keentay in xayiraad lagu soo rogo ku meel gaar ah waqtiyada ay gaadiidku isaga gooshaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan gaadiidka waaweyn ee qaada xamuulka ama kasoo baxa dekedda magaalada Muqdisho, cuntooyinka iyo qalabka dhismahana u sida suuqyada ganacsiga ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Sababta nagu kaliftay waxay tahay si loo xaqiijiyo waxaana saaran waajib damiiri ah annaga oo gudanayna xilka iyo mas-uuliyadda naga saaran ilaalinta nafta iyo maalka shacabiga Soomaaliyeed. Waxaan isku dayayn uu yahay sidii aan uga hortegi lahayn abaabulada weerarada lagu beegsanayo goobaha ganacsiga ama ay dadka isugu yimaadaan ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Ciidamada qalabka sida gaar ahaan qaybaha aad sheegtay ee la yiraahdo howlgallada iyo xasilinta ama xakamaynta waxay habeen iyo maalin u soo jeedaan sidii ay u badbaadin lahaayeen shacabiga Soomaaliyeed. Waxaan shacabiga Soomaaliyeed ku dhiirinayaa in ay la garab istaagaan taageero si naftooda loo badbaadiyo. Waxaana sidoo kale ka codsanayaa goobaha ay ka shakiyaan gaar ahaan garaashyada iyo guryaha ku yaalla magaalada Muqdisho qaarkood lasoo marsiiyo ama lagu kaydiyo waxyaabaha qarxa ama burcadda dilalka qorshaysan ka fulisa ay dib ugu laabtaan marka ay fuliyaan wixii ay doonayeen in ay la soo socotiyaan wasaaradda amniga iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waa tahay, waxaa jirta inkastoo ciidamadu ay dadaalayaan oo howlgallo magaaladu ay ka socdaan, haddana mararka qaar falalka amni darro way dhacaan oo uma istaagaan howlgallada. Marka dadkuna waxay dareemayaan culays, waddooyinka qaar baa la xiray, baraha control jaam badan, culays badan oo dhinaca gaadiidka ah baa jira, haddana wax way dhacayaan. Ciidamadu qaarkood ma haystaan qalab oo horumarsan oo ay ku ogaan karaan in gaarigan uu wax qalab inuu saaran yahay wax qarxa iyo in kale. Miyaan ciidanka loo heli karin qalab u fududeyn kara oo baraha controller dhiga inay ku ogaadaan gaariga ugu saaran yahay qaraxa iyo midka aan saarnayn? Sida aad la socotaan, ma ahan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya oo keliya goobaha ay xasilooni darrada ka wadaan kooxaha mas-uulka ka ah dabka koolacaya adduunka. Sida aad la socotaan, shaqsiyaad sheegta in ay ka tirsan yihiin ururada argagixisada ah ee ISIS iyo ISIL iyo Al-Shabaab dabka ka holcaya adduunka mas-uulka ka ah waxay weerara ka fuliyaan magaalooyin fara badan oo ku yaalla adduunka sida dalalka Maraykanka, dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee ka dhacay dalka Faransiiska, Belgium, dalka Spain, dalka Ingiriiska. Waxaan rajaynayaa shacbiga Soomaaliyeed marna ma niyad jabi doonaan, niyad jabna uma keeni doonto ruux ay dilaan burcaddaas aan sheegay ee Al-Shabaab. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay, waxaad garan kartaan in la xarimay in la daadiyo dilka qof ama ruux bil-aadama. Waa tii Ilaahay qur-aankiisa uu ku yiri ruux ruuxii ruux dila wuxuu la mid yahay
فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. روحي روح دلا وحي لم يدهي إساقو دلي آدنها دمانتيس روحي روح نوليانا وحي لم يدهي إساقو نولي آدنها انتي سكالي. وحان ربعينا شعبك الصومالي لو ذاقه سورة البقرة آيات ذا كوبية طبناد إلهي سبحانه وتعالى كوحدا أما كوحاها برع الديميت كأهوري أيو وقشيقي وحونا قرآن كيس كيري وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض إلى آخر الآية وحي ليهين إن وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا حي ليهين إنما نحن مصلحون إلى هنا آيات كوحكت الله يطبنا دحو كير ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون إن شعبي الصوماليات وحن كل رجلين يا روح قصتا أودي كرئين وبدباديه نفتا أما ليغا شعبك الصوماليات وحال سوغاري وقتي مناسب كأيو أحيد مركلة إن شعبك الصوماليات إسك حريان برع الداس إيادة أح إن وحد قران إسان قوبها قناعسيغا أي كبر برين قرح يدي يوير ردي كدعى مقالة مقدشة دمانتو ديني سعودان كسعودان اسميال ديب لوغو هقا جينيو إن سيدي دولدنا وحي كود داليسا سيدي أي ديب قسو عيلين لهيد دمان متقانا أما وحوقا قبان لهي دمان قوبه بربركا أي كدعين ما لنت حكتا وحد مرقاتي كتاهي إن أمدد كي لها أما دولد فدرالك جمهورية دو صوماليا مدحوين محمد عبد الله محمد فرماجو رئيس الوزاري حسن على قيره إيو قدوميها قبل كبنادر با أي كتاقين هرددي سي أي أقرقاران شعبك الصوماليا لين عودنا وحالك ومرمان إن أي كل ردان ka qayb galka sidii loo badbaadin lahaa dalka ay dagaalada afeyeen ee Soomaaliya waa tahay aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa dabcan waqtiga ayaa noo saamaxeen inaan sharaxaad inta ka badan oo dadka qaar kood ay u baahnaan lahaayeen si wadno qodobka kala barnaamijka oo ino harsanaawadeed waxaanu mahadcelinayaa la taliyaha wasiirka amniga ahna afeyeenka wasaaradda amniga mudane Cabdi Axiis Cali Ibrahim Xildhibaan oo isagoo studio ah magaalada Muqdisho ee telefishka Universal nagu la sugan sharaxaad ka bixinay howlgalada ciidamada amniga ee Soomaaliya ee ka wadaan magaalada Muqdisho.